soo dhawayn heerka aad u sareeyso ayaa maanta magaalada caasimadda Muqdisho waxaa loogu sameeyay agaasi Muhiidiin Xasan Jurus oo dalka dib ugu soo laabtay maanta agaasimaha iyo maxkamadda gobolka Banaadir uu ku heesay eedeyn mas'uul hore lagu soo jeediyay soo dhawayntiisa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira xildhibaanka ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo xagarad ka Soomaaliyeed culimo uddiin siyaasiyiin hore oo ka yimid ra'iisul wasaare hore ee dalka Cali Maxamed Geedi waxa garadka guud ee bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho ayaa soo dhawayn caleema qoyan u soo dhaweeyay Yasiine Muhiidiin Xasan Jurus. وافي وابليكيشن عصري وصفة دوغا مامرون كرتو أديك دمالي ديد سيدا سهل سهل إي في سي بلاس جيب حوالة دتاج بانقيقا إي أديك إسكارسين توكو سهلة إنا الصومالي قيمة جبنكو سوعة كرتو وافي وحادكو استعمالي كرتا قده هدالك يدافها دوني دا كالسو ديك بلاي ستور أما بي ستور وافي يسكو حراها غرب جوكتا إيا غران جوكتا انترنت بلاس وأديك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.